السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعانو وناكسلي دلهانتي مدى وضياشة قيمه يقدرين تنبضون ومير والبي يسول بو مقال كيغي مقال كيغي وينيسو قاري يكسو لواذا وريسي قاره وقاني راني وزيركا وحبرشادة هيداه يتعليم تاسره ادرد فدرالكا الصومالية مداني عبد الرحمن داهر عثمان دا وضيا الوحنا وريسي قاري انك قيمنا يا تلفزيون كاستار تي في ام قالها مقدشو وحنا برامج كان اللي سعد سنه يعني هو محمد عبد العثمان فردره وغورين مدن وزير اديغو ادي اد ما حسن كسو تلفزيون كاستار تي في هذا ما سنت وزير وغورين بلنوغه ورن وح قبدك وزارده انت اد جوقتي مددي اد جوقتي هلك سنه يو wuxuu la jireen ee aad wasaaradda joogtay bal waxyaabihii idin qabsomay bal faafahin naga sii ugu horeeyay sanadkii aan joognay wasaaradda waxaan noo qabsomay waxyaabo aad u waaweyn hadaan isrinaahno halaga sheekeyo wixii aan sanadka soo qabanay haddii laga soo geeyo bimaayo marka waa inaan waxaan ka sheeg-sheegnaa laakiin waxyaabaha ugu waaweyn aan rabno inaan ka xusno waxa weeyaan manhajkii waxbarashada qaranka ee midaysna oo aan daah furnay oo aan dabaqadiisi iyo qoraalkii buugaagta aan maanta ku jirra taas waxay eedo guul weyn oo soo hayatay dalkood ogtahay in manhaj midaysan aan laga dhigin muddo ku dhow 30 sano marka in arinta aan heerkaas keenay oo manhaj midaysan dalka uu maanta leeyahay waa arin guul weyn sharciga waxbarashada aan soo gabagabeynay aan marsiinay golaha wasiirada oo baarlamaankii uu tagay akhriskii koowaad uu dhaafay oo maanta uu sugayay akhriskii labaad iyo ansixintii si loogu sii gudbiyo golaha aqalka sare oo markaas aan u dabaqnay iyadana waxaan diyaarinay istaraatiijiyadii waxbarashada oo 3 sano soo socoto taasoo iyadana ay ka horeysay qorshihii lagu tahliilinayay intaan istaraatiijiyada la keenay kahor waxaa jirto marxalado kale la maro oo si istaraatiijiyada loo keeno in la soo tahliiliya xaaladda iyo wadciga waxbarashada dalka taasi muddo dheer ay qaadatay waa arrin u baahan si fiican in loo lafaguro waxaa la education sector analysis kaasna waan sameynay istaraatiijiyadii inuu gudbiso waan sameynay qaab dhismeedkii wasaaradda oo aan soo dhammaystirnay oo waxyaabihii ku jiray oo aan saxda ahayn aan ka saarnay agaasimayaashii faraha badnaa oo waax walba dhowr agaasime ay lahayd aan kala hufnay waxaan ku soo rarmay 10 waaxood iyo 10 agaasime oo hufan aqoon iyo karti lagu soo xulay aan ku qalabeynay maantana wasaaraddii in ay socoto khadamaadkeeda ay bixinayso waan ku faraxsanahay manhaj midaysan oo aad samaysan ma jiraa haddii si aad samaysan halkay u maraya madana wasiir yes manhaj midaysan wuu jiraa wuxuu soo bilaabay horto manhajka waxa ka horreeya siyaasadda waxbarashada waa la soo dhameeyey waxay noo soo gudbisay manhajkii waxbarashada ama curriculum framework la yiraahdaa kaasna asna waa soo gabagabeynay waxaan u soo gudubnay muqararkii ama syllabuska ama contentska kaasna waa la soo gabagabeeyey waxaa la marayaa maanta in buugaagtii laga dhigayo la qoro marka saas horta u taxan yahay manhajka siyaasaddu ka bilowdaa manhajka ku xigo waxaa ku xiga muqararkii iyo buugaagta wax laga qorayo marka dambe marka intii kale waa soo dhameeyay buugaagtii ayaa maanta la qorayaa buugaagtii waxaa la diyaariyey ilaa iyo galaaska afraad oo hadda ma arkaysa daabacaadii uu sugayo waxaa haddana la rabaa in la bilaabo galaaska shanaad ilaa iyo secondary school waxaan rajaynaynaa in sanadka inta ka dhiman aan soo gabagabeynayno haddii ilaa yiraahdo sanadkana waan bilaabaynaa soo socdo manhajka in iskuulada lagu dhigo kan primariga marka 2019 iyo 2020 sanadka ah dalkani wuxuu leeyahay haddii ilaa yiraahdo manhaj midaysan
oo arday walba oo dad dalka Soomaaliya gudihiisa ku nool meel kasta ka joogo wuxuu markaysa dhigan doonaa wax laga bari doonaa manhajkaas midaysan aan soo saarno. Waan gartay madaxweyne wasiir, su'aal walbaba waxaynu u haysanaa laba daqiiqo. Madaxweyne wasiir, in dalka la dhiso waxa ka horeeya in dadka la dhiso, ma muuqataa in kaalintii aad arintaa kula haydeen ka wasaarad ahaan aynu muuqan? Maxaad ka wadaa taas? Siisan u muuqanin, waxaan muuqanin. Macnaha in dalka la dhiso waxa ka horeeya in dadka la dhiso, dadka in la barbaariyo waxbarashada oo lagu wacyigeliyo. Marka kaalintii arintaa aad kula haydeen inta badan waxa laydinku dhaliilaa inayna muuqan, bal maxaa halkays wax si ka yihiin baasnaad? Noo sheeg dhaliisha gaarka hon lagu hayo. Annaga waxaan aaminsannahay wixii nala soo idmaday oo ah ujeedooyinka waaweyn ee waxbarasho ee dalkan laga leeyahay, oo ah in aan keeno nidaam waxbarasho oo horseeda wadajir bulsho, wadaniyad, cadaalad, nabadgelyo iyo horumar waara. Waxaan rabnaa in aan sameyno wasaarad waxbarasho oo shaqeynaysa oo ku qalabaysan dad xirfad leh, shuruuc iyo nidaam hagtana leh. Waxaan ikhtiraacnay ama rabnaa inaan sameyno ahmiyaad ama markaysa hadafyo waxbarasho aan isleenahay kow waxaa lagu gaari karaa horumar dalka, laba waxay isku soo celin karaan bulshadii, saddex waxay siin karaan caruurta Soomaaliyeed xirfad ay noloshoodan wax uga bedelaan, maskaxdooda iyo wacyigooda iyo garaadkoodana ay kor uga qaadi karto. Afar aan isleenahay haddii intaasi ay meesha timaado dhaqaalaha dalkana kor u kacay horumar iman karo. Marka taasina waa wax habeen imaanla u taagannahay. Marka dhaliishaad sheegaysa dee waa maxay ma garan? Ay iskoollo iyada si toos u hoos yimaada oon ka ahayn kuwa baray fadlada. Dalkan waxbarashada soo idil maamulkeeda annagaa mas-uul ka ah. Taas macnaheeda waxaa waaye shahaadooyinka dalka laga bixinayo oo tusaya ardaygaas in waxaan soo qaatay maadooyinkaas dowladda maanta mas-uul ka ah. Markay noqoto dugsiga dhexe iyo markay noqoto dugsiga sareba. Taas macnaheedu waxa weeyaan waxbarashada dalka tayadeeda kontrolkeeda waan haynaa. Markay noqoto waxbarashadii dowladda tii bilaashka aheeday oo dowladda ay maamuleysay ma la soo celiyey, dhammaanteed maya. Weli waan ognahay waxbarashada dalka boqolkiiba inta badan ama 90 waxay ku jirtaa gacanta private-ka ah. Taasina ma aha xumaan uma jirto, laakiin awoodda iyo resourceka khayraadka aan haysano iyo awoodda aan leenahay ayaa weli halkaas aan soo gaarsiisnayn. Marka laakiin hadda way jirtaa iskuullo gaar ahaan leenahay oo tiradooda aysan aada u badnayn oo magaalada Muqdisho iyo gobolada ku yaallo, kuwaasoo si toos aan u maamulno. Marka taas waa dhab. Waan gartay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jiraa waraysigii aan la lahayn wasiirka waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, oo runtii aan aad uga mahadcelinayno isagu nooga aqbalay. Madaxweyne wasiir, waxaan ku sii soconaynaa su'aalaheedna iyadoo inoo harsan yihiin dhowr su'aalood. Bal deeqaha waxbarashada ee la idinku deeqo ka dowlad federaal ahaan sideebaad u qaybsataan maamulada dalka ka jira? Deeqaha waxbarashada waxaa loo qaybiyaa horto aa lagu saleeyaa ama lagu qotomiyaa tirada ardayda markaysa gobol walba ama dowlad goboleed walba uu haysto, iyo deeqda ayaa la isku qaybiyaa. Marka qaab boqoley ah ayaa loo qaybiyaa. Taas macnaheeda waxaa waaye gobolka ama maamul goboleedka ama meeshii tirada ardayda kasoo baxday ay ugu badan tahay waxay helaysaa qaybtii uga soo aaday deeqda waxbarasho. Taasoo ah haddii mathalan gobolka Banaadir uu 70,000 oo arday ay ka baxday, gobolada kale oo idilna marka la isku daray ay 30,000 ay ka baxday oo 100,000 ay tahay ardayda soo qalin jibisay, deeqda waxbarasho aan helnana ay tahay 100,000. Macnaheeda waxa waaye gobolka Banaadir wuxuu helaya 70,000, inta kale marka la isku darna waxay helayaan 30,000. Marka qaab boqoley ah oo formula aan leenahay ayaan ku qotominaa. Marka wax cabashina
كمت ما أدى الليلة هاي أو ما ركتي سامي قيبسي أرنتاس قلنا عن ما ملظ الله حبيدا سامي قيبسي أرنتاس وأرن ما مل قبل ذي هذا أي كهشين وأي رهدين سام وحن بدنا حقنا تهاي أنا جانا عن كوافقني إن مركز أساس عن وحي عن كان عن مقابلنا مركا وأرن ما هو قبل هذا أي رالي كيهين أو أي نلطهاي إن عدالتهاي وأنا قلت مدن وزير دل كان بربر بضم بسامري شرعية دي دل هو وح بضم بسبدلي بل شرعية وح برشدة دل ك مل السمائي حديث السمائي مل هرجي برلمان كأيو قولها حكومة دا سؤال شو هو رأيهم كويدي وحقبت كنا وطبعا قريب كم إذا دي نص ودرتي مركب بل أرنتها بل مركب لا يقول نقص صح الشرعي وحبر الشدة دلك كان أساسي جاء هي وكان تعلين تسربة والسود دياري وضطشي بدنا الجليه ودمان بهو ذاك تحبر الشدة مركب نقطه هير قبل يا مركب نقطه بهذواك تكلوا كل الدول وبالشدة قيبة هذا كل الدول له وأنا سوا مرسيني قولها وزير الدول المرسيي وأنا سكر أنا باروان كمان جيني ولا أخري مركي أوجه الرئيسي سؤال بضم ومركي سالي سويدي وأنا كجوابني نورجر قلت لي عليك بالشدة باروان ك وأنا سيجار هن وفريسة نان الله كلنا إياه حتى عندك هاي وحرجيني نا هذا باروان ك ولا فريق مركني وكل عشرة أوجه الرئيسي الله سوا باروان ك إن مركز مركز قدام بيسه هل كاتروا عن سعد أورا؟ وان قرتي أت بعض ما أستلم من الوزير قرمات قال إنسان من الوزير امتحان من إنسان وأي وزارة وقرشي سي ودلك جودهان كدا وحين أقولنا هاي بنت لانو كله قريب كمان نقطة امتحان كله قال سوا كله بل سمال لاني إذا إسكب دا وتاسي جوني بيبدأ ولا واحد إلا كويش عشان بل بلانو هادا كواتر سن ما من قبل هذي هذا دلك كجرا يي سن دو وزارة كوغوري سن إن امتحان كا سمي لاي سن لو قالو و إلان مغوتو ما ملو دلك كجرا بل أرنتا يدا محا عقبابا وإذن كاهيست ما يهورتا دلكو إذل امتحان ميدي سن إن لغا قادو وجدد ودن بيسو عان لناي سد حدي سنو ودن بيسي وعن قادين امتحان ميدي سن سنة كنا وسنة كأفراد وجودن بي وحرجينا هدي إلى هذا سنة كان أما سنة كسوس على كذب ذلك أو إذل إن امتحان كم ذي سن وجلدوا إنك سهاد إجلان بونتلان امتحان كم ذي سن إني قاضان أيوة بونتلان ممبر سيدا حبنا كم ذا حبناها دولة فدرال كا waxay bilaabeen waa hore marka waan ka dambeynaa anaga in markeysa sideeda kale aan iyo gobolka banaadir aan isku dayno inaan imtixaankooda mideyno marka saddex sano ugu dambeysay alxamdulillah waa lagu guuleystay sanadkan waa sanadka ugu dambeysay anaga puntland waxaan ka simanahay in taariikhda imtixaanka la qaaday horta aan ka wada tashano mar uu dhaco oo marna dhamaado waxaan ka tashanay in shahaadada ay mid tahay aan wada mideyno hadii la yiraahdo imtixaanka in uu mid ahaadana taas waa waxa dam arkaysa arabna in sanadkan ama sanad ku xigo aan isla keenno waan gartay wasiir wali ma samaysan sharciga jaamacadaha maadaama jaamacadaha dalku ay aad u tirabateen oo intaasoo jaamacadood ay dalkii ka hirgelayaan salaam muqdisho kalaba ay hadda tiradoodu ay aad u badatay marka sharci xakameeyay arintaas oo wasaaradu u degsan ma jiraan sharciga tacliinta sare wuxuu ku mid yahay sharciga waxbarashada ee hadda golaha wasiirada aan marsiinay baarlamaanka yaalba hadii alla ka dhigo kaas marka la soo ansixiyo jaamacadku waa la xakameeyay diyaarinta imtixaanka markii wasaaradu ay diyaarinayso waxaan u nahay meel wasiir in lagu soo diyaariyo meela dalka ka baxsan oo haday noqoto dhaqaale iyo haday noqoto dejin intaba
marka goormaad wasaaradinu ay si buuxda arintaas u qab arintaa ula wareegi doontaa una qaban doontaa waxaan ku bishaareynayaa sanadkan in si buuxda arintaas aan ula wareegnay hadii waagii hore sababtoo ah maanaan haysanin dhaqaale iyo awood oo hay-adaha ayaga noo soo diyaarin jireen imtixaanka ee ayaga noo dooran jireen meesha lagu soo dabacayo ayaga ay naga caawin jireen markay noqoto imtixaanka transportationkiisa iyo daabulayntiisa aad ugu mahadsanaayeen laakiin alxamdulilah maanta waan budget garaynay sanadkan waan ku darnay imtixaanka dhaqaalihii ku baxay budgetka dowladda waxaan u haysanaa dhaqaale mar hadda dhaqaalahaada haystidna awood ugu weyn oo haysta waa dhaqaale tii ma arkaysaa macrifada imtixaanka inaan technically ama farsamo ahaan aan leenahay khubaro imtixaanka soo diyaarisa oo hagaajisa taasna waan haysanaa hawshiisana waa la galay waa horey ma arkaysaa soo bilaabatay marka haddii la yidhaahdo sanadkan imtixaankii iyadoo cidna aysan naga caawinin ciddii naga soo caawisay dhowrkii sano ugu dambeysa aada umahadsan tahay laakiin wasaaradda waxbarashada ayaa imtixaankii tabaabushihiisii iyo proceskii marxaladihii kala duwan imtixaanka u maraayo idil markay noqoto dejintiisii markay noqoto ilaalintiisii markay noqoto xafidintiisii markay noqoto daabacaadiisii markay noqoto qaybintiisii iyo ilaa iyo marka ugu dambeysa natiijada la soo saaray iyo saxidii wasaaradda mas-uulka iyadoo cid ku caawinaysa sanadkan dhaqaale iyo farsamaba aysan jirin dad badan oo dan yaraa jirta oo tusaale ahaan muqdisho kale markaan usoo qaadanaba ku nool magaalada muqdisho oo dan yara oo aan iska bixin karin iskoolada iyo wixii oo dhan maadaama oo sida aad sheegtayna ay inta badan iskooladii ay maaragtay dad breefato ay maaragtay ama dad gaara ay gacanta ugu jiraan marka wasaaraddu ma leedahay iskoolla friya oo dadkaasi ay ilmahooda geysan karaan maadaama oo mas-uuliyaddii waxbarashada idinku ayna saaran tahay ubadkaa soomaaliya iskoollada horto friiga ah way jiraan laakiin way yaryihiin saan sheegayba boqolkiiba qiyaastii 90 waxbarashada waa mid si gaara loo leeyahay oo dadka lacag laga qaado laakiin haddana lacagta laga qaado way yartahay aada uma badna inta badan annaga waxaan aaminsannahay soomaalida dhammaanteedba waa masaakiin ama intay u badan tahay waa masaakiin dad ma arkaysaa awood u leh in lacag waxbarasho ay ku bixiyaan mar walba ma leh dalka waa fakhri dadkii shaqo ma haystaan fursado kale ma jiraan marka waa muhiim in ma arkaysaa laga fekero oo dadkii looga fekero bulsho ahaan sidii loogu abaabuli lahaa dadka waxbarashada in ma arkaysaa kor loo qaado waxbarashada in laga dhiga mid ay awoodaan ama bilaash ah marka in bilaash laga dhigo ma awooda oo dowladda ma awooda maya hadda ma awoodo laakiin waa ma arkaysaa tallaabo tallaabo in la qaado dhowr iskuulo awal aan ka furnayn magaalada muqdisho iyo dalka dhammaantiisba waa kusoo kordhinay maanta iskuulkii marka ugu dambeysa hadda aan furnay dhowr isbuuc ka hor u ahaa iskuulkii 15 May oo gebi ahaanba lacag la-aan ah oo waxbarasho tayal lagu samayn doono macalimiin dibadda laga keenay oo masaarix waxaa ka mid iskuulkii macalin jaamac masaarix baa kaa fanka bixinaysay oo maamulkeedana iskale sooma maamulkeeda waxaa iskale wasaaradda waxbarashada iyo dowladda soomaalida masaaridu waxay ku joogaan heshiis in macalimiintii ay noo keenaan waxay noo keenayaan waxaa waa iskuul gaar ah oo aan rabnay in thaqaafaddii carabta aan weli haysano aan dadkeenana kasii dhisno marka haddaad rabto thaqaafadda carabta inaad dhistana waa dad si fiican carabtii thaqaafadooda u keeni kara inaad keento taasun bay noogu joogaan marka heshiisay ku joogaan laakiin maamulka iyo siyaasadda iyo manhajka iyo waxaasoo idil waxay noqonaysaa waxaan iska wada kaashano mathalan waxaa haddaan kaaga sheego maamulka waxaa iskale wasaaradda waxbarashada mabaadi'da kaloo la isku raacsan waxaa waaye iskuulka inuu bilaash yahay oo aan lacag ardayda laga qaadaynin iskuulka magaciisii inaan la bedeli karaynin oo iskuulkii 15 May la yidhaahdo in maxaan kuu sheegaa iskuulkana uu bilaash yahay ardaydiina
waxaan ku sheegaa iskuulkiinu bilaash yahay principalska waxaa ka mid ahaa iskuulkiinu bilaash yahay magac aan la bedelaynin maamulka ay soomaalida haynayso muxuu ahaa kii kale adiga itifaaqiyaad manhajkana hadda isu xasuusisay waa ta ugu fiican oon rabo inaan kuu sheego iyo in manhajka khaasatan luqadda soomaaliga iyo mowduucyada culumta bulshada ku saabsan laga dhigaayo manhajka soomaalida soomaaliya galaaska koowaad laga bilaabayo iskuulkaas ay qaadanayan ardaydooda cilmiga bulshada oo ma arkaysaa taariikhda iyo geograafiga ay ku qaadanayaan af soomaali lagana bilaabayo galaaska koowaad marka taas waa compulsory marka af carabigii iyo tarbiyadda islaamka iyo sayniskii iyo xisaabtii iyo macalish waxaas waxaan rabnaa in ay ku qaataan afkii kale luqadii carabiga si tayadooda carabiga ay heer sureyso taas ma wax sharciga waxbarashada dalka waafaqsan marka iskuullo kaloo badan oo ayagana dhowr ah ayaa jiro sida iskuulka maxamed mare uu kamid yahay iskuulka 20-ka December uu kamid yahay iskuulka ma arkaysaa macalin jaamac uu kamid yahay oo asma ah iskuul kaloo aan ka wada shaqeyno gobolka banaadir goboladana way ku yaallaan marka way soo badanayaan sanadba wax un aan ku sii dareyna laakiin marka ugu dambeysa waan jecelnahay in dadka dalkan joogo idil caruurta ah ay helaan waxbarasho tayale oo bilaash ah oo qof walba uu ma arkaysaa helayo xuquuqdiisii waxbarasho sida xuquuqda kaloo bini aadnimada u leeyahay aan rabnaa inaan gaarsiin haddii ilaa ilaah waan gartay su-aal kaloo aad igu muhiima igu jirtay mudan wasiir tayeynta afkeenna hooyo ama afka soomaaliga bal arrintaasi door intee le-eg bay wasaaradda ku leedahay in ay maaragtay dalka looga hirgeliya sida loogu shaqayn lahaa maadaama dal walba uu leeyahay wuxuu ku faano innagana luuqadeenna koowaad ay tahay soomaali marka inta badanna waxaad moodaa afkii inuu soo guurayo bal arrintaas wasaaraddu maxaa idinka qorshaysa arrintaas walwal weyn ay nagu haysaa luuqaddii soomaalida way sii daciifaysaa way sii baaba-aysaa oo ma sii tayoobayso taasina waxaa waaye luuqaddii si hufan oo wanaagsan looguma shaqaynin 30 sano way istaagtay hadda ayay dib usoo laabanaysaa marka si qaabaysan oo la dhisay oo cilmiyeysan oo loo sii horumariyay luqaddii maysan jirin sida ma arkaysaa dhismooyinkii iyo wadooyinkii iyo kaabayaasha dhaqaalaha ay u burbureen ayaa waxyaabihii macnaha lahaana ay u burbureen oo luqadda ay ka mid tahay marka luqadda soomaalida waxaa waaye welwel weyn ayaa naga haayo laakiin arrintaas waa arrin hoosta laga xariiqay oo haddii waxaan aaminsannahay luqadda ay hoos u dhacday dabacdo in ma arkaysaa identity-geenna ama isirkeennana uu asna dhaawac soo gaarayo ama uu daciifayo marka arrintaasi waa arrin ma arkaysaa aan rabno inaan wacyigeeda kor u qaadno aan mustawayaadkii standardskii luqadda lagu hagaaji lahaa iyo qaabkii loo hagaaji lahaa iyo istraatiijiyooyinkii lagu hagaaji lahaa waxaasoo idil waan ka shaqaynaynaa hadduu ilaah yidhaahdo waxaan ka fikiraynaa hadda oo aan rabnaa bisha July June in aan samayn doono mu'tamar ama education conference shirweyne aan ugu magac darnay shirweyne qaran oo national ah oo aan rabno inaan bal diiradda ku saarno waxbarashada dalka iyo sidii engineering loogu samayn lahaa sidii loo qaabayn lahaa 10-ka sano soo socoto maxaan doonaynaa in aan diiradda saarno toobikyadee annagoo xaaladeenna fiirinayno aan rabnaa inaan diiradda saarno aan siyaasad ahaan iyo ahmiyad ahaan aan ka dhiganno xagga xirfadda markay noqoto maalan ma beerahaan diiradda saari doonaa 10-ka sano soo socoto ma kalluumaysigaan diiradda saari doonaa ma akhris qorista in dadka wax la qoro oo ay akhriyaan ayaan diiradda saari doonaa ma technologiyada iyo ma arkaysaa information technology iyo ma arkaysaa waxaasaan diiradda saari doonaa marka taas way soo socotaa waxaa kaloo taas ku hoos jira asna conference-an uu muhiim ugu yahay
af Soomaaligi oo baabay iyo sidii loo soo celin lahaa iyo af Soomaaliga sidii cilmi looga dhigi lahaa luqadda luqad cilmiyeysan ahayd laakiin lama sii horumarin marka sidii af Soomaaliga cilmiga looga dhigi lahaa standards looga sameyn lahaa oo markaysa looga dhigi lahaa luqad lagu shaqeeyo oo cilmigi la soo dhaxgeliyo taasna beesha ku jirtaa marka taas waa ayadana idin diilo weyn aan rabno afka inaan dib ugu soo celino waan gartay madan wasiir intii aan wasaaradda joogtay wax caqabado ah oo aan la kulantay wasiir waa noo sheegi kartaa ma jirtaa caqabado maalin walba la kulanna caqabado mid siyaasadeed ama maay waxyaabo waaweyn aan intaan meel la fariisto aan ku aan la iraahdo war waxaani waad samayn la'dahay maskaxda ila weynaato maya laakiin intaad shaqeynayso maalintii aadan la kulmin caqabad de maba ma arkaysaa waxmaba aadan qabaninba marka caqabada yaryar oo sida wasaaradda loo wadi lahaa mid siyaasadeed mid dadka noo imaanaya serviskan u bixinayno waxaasoo idin maalin walba la kulnaa laakiin waan xalinaa taas waa sababta aan meeshu joognaba waan gartay xiriirka bulshada wasiir sida isku tihiin qofkii bal adi ahaan hadda dan ka yeesha wasaaradda dan ka yeesha ama dadka aad la falgashaan sidee bay kuu arkaan ama kula kulmaan inta badan dhiba inahaana aad baa xantiina suuqa loogu hayaa maya taas waxaa weeyaan waxay la tahay in si khalad loo qaatay horta xiriirka bulshada aad ayaa annaga aan ay nala tahay inaan u soo dhoweynay dhowr arrimood darteed kow annaga waxaan hayno waa adeeg bulsho adeega bulshada waa bulshadii aan u khidmaynayna servis aan bixinaynaa wasaaraddeena wasaarad ma arkaysaa u furan dadko mar walba ay imaanayaan oo khidmooyinkaas ay ka helayaan waxaan ka fikirnay marka dadkii horta in loo sahlo adeegii oo wasaaraddii dadka ay imaan karaan marka xaruntan in la yimaado waxay ahaaday istraatiijik in dadka adeegii loo soo dhaweeyo ay helaan horta bal adeegii inay access u helaan marka xaruntana waa xarun ma arkaysaa meeshay ku taalo markaad fiirisid cid walba ay imaan karto oo cid gaara ma arkaysaa aan laga celinayno kow labo waxaan sameynay nidaam oo dadka intay yimaadaan markaasi ay systemkaas markay soo maraan nidaamkaas waxaa la waxay rabaan meeshay ka rabaan loo geynaya ay soo qaadanayaan waxaan sameynay maalin gaar ah oo qof walba oo Soomaali ah uu hadduu rabo inuu la kulmo wasaaradda uu arka ilaa iyo heer wasiir uu arkayo maalinta talaadada waa maalin ma arkaysaa loo daayay bulshada oo la dhageysto marka maalintaasna waxaan la kulmaa aan dhageystaa bulshada qeybaheeda kala duwan odayaashaanu yimaado culmaa diinkaanu yimaado xildhibaanadaanu yimaado siyaasiyiintaanu yimaado dhallinyaradaanu yimaado ardaydaanu timaado macalimiintaanu yimaado dadka bahwadaagta waxbarashadaanu yimaado marka waan u furfurannahay dadka adeegana waan usoo dhaweynay waanan u sahalnay waxaanan tusinay in aysan u baahnayn in qof gaara uu soo qaato marka ma arkaysaa uu soo kaxaysto marka wasaaraddu wax ka rabo marka taasina shaqaalaha wasaaradda ka shaqeysa idil way ogyihiin wayna qabaan digniintaas in ciddii cid ma arkaysaa ku ciriirisa servis ama khidmad iyadoo xaq u leh aysan aniga iga baxsanayn daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka ah ee aan la yeelanay wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka soomaaliya mudane cabdiraxmaan daahir cismaan waxaana barnaamijkan idinla socodsiinayay halkanna idinka soo tabinayay anigoo ah maxamed cabdi cismaan faradheere inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono waa bahda telefishka star t v ee xafiiska muqdisho idin leh sidaas iyo nabadgeliyo aad ayaad mahadsantahay adaan mudan